الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلاة الله والسلام عليه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وعن لك السلام يا دمان مرت الشرف تاميشن فردي سكتمي ودقن له ودليل له وواهيه له وسياسين له وعنكم السلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام ما تالكن وحي نسكن مي وحفلات دقن وحي نكلا حفلات كل ما إن نوجد عينه سلطان كي كوري أبيها سلطان شامع إلى هاي نقبر قوم مورة إلى هاي نحرسته إلى هاي تنبدأ في مغفرين ولا يسيب فإنه ودعا لنا فاتح له أنت كتب سلطان محمد صديق سلطان شامع سيدا صلاة الدين تيغور نسي عقاش تيغور نسي أي شاكتي ما أنت هالك محن على مسارنا سلطان محمد صديق سلطان شامع runahaanti waa suldaan deesaha la sheegay daayir uu ka dhaxlay aabihi dhaqanka Soomaalidu marka deew oday uu dhinto cinta sandalada dhalkeeda leh waa inanka uu ugu daaweyn dowladkiisa maanta kiimaan halkan ku calay masaarina marka hore saddex halwa iga duco halwa iga dardaaran marka hore suldaanka waxaan ugu ducaynaa ilaahay inuu u tayasiiro sandalada oo arrimaha u fudaydiyo waxaan ugu ducaynaa marka labaad waxaan kula dardaarmaynaa suldaanka sidii dhaqanku ahaa inuu iska ilaaliyo saddex gareexo guddoon jilicsan iyo gacmo laaban iminka saddexda waa la israaciyaa una suldaanku de gudoon iyo gar uu guudeelayahay gacmo laaban ee suldaanku iminka waxba ma hayo haddaan la xoolayn waa dadkiisu reerka soo caleema saare aanay xoolayn ee wuxuu gacmo ka dhibaa ma jiraan taayada lagu qoonsan maayo laakiin haddii la xooleeyo ee wixii loo dhibay waxbu ka dhibaya waxaan kaloo suldaanka kula dardaarmaynaa inuu adinkaaga iyo arrinkaaga iyo carabkaaguba uu fududa aanu fududaan ee cuslaado aad cuslayso si yar inaan aadan arrimaha u gelin aad ka fiirsato waanu adigana kugula dardaarmaynaa sida la sheegay waa suldaankii guud ee beesha cabdiraxmaan sacad adiga maanta waa kuu ducaynaynaa adigana maanta waxaa lagaaga fadhiyaa maadaama suldaankii cabdiraxmaan sacad aad tahay inaad maanta halkaa ka ducayso halkaa inaad maanta ka ducayso ummadda ilaahay inuu u soo naxariisto oo raxmaad khayr qabo deg deg ah inuu ilaahay inoo keeno iyadana waa inaad uga ducayso waa lagaa rabaa maanta anigoo ah boqorkii magaadle waxaa laga yaabaa dadku magaadlaha ma yaqaanin magaado unba yaqaanin magaado waa islaantii sheekh saxaab guursaday ee dalkan uu ugu yimi boqortooyadii waddanka ka talinaysay ee uu sheekh saxaaq dejisay ee xoolaysay dee intiina si maydaan dhalateen haddaan anagu sheekha gacan qaban weli xaydaanadii xabuusho iyo magaadaba dhammaan reer sheekh saxaaq dee waa dejinna weli halkii arooskii magaalada weli xaydaankeedu yaalla maanta mar haddaan xafladda kasoo qayb galay waanu cala masaarino ayuubkii baa jooga suldaankii boqorkii guud ee beelaha ayuub baa jooga isla ku caarashubaya waxaa jooga suldaankii guuyoobe oo isaguna ducayeelkii dhinacana toljecadihii kolle waa joogaa isna waa la raadinayaa oo isla ducayeelkii ah xaggaa kale cali siciidkii oo xaggaana iyadaa ma garanaysa ee ducayeel oo dhan baa isugu yimay waa suldaan amran runtii aad si fiicanna waa loo soo boqray si fiicanna waa lagu cala masaaray dhammaan marti sharafta iyo xafladda sida loo soo camirayna waanu ugu mahadnaqaynaa deesacad muuse inuu yahay curadkiisiina dee xafladday ka muuqataa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu